Aha. Soo rawanay nimka soo baxnay kadab soo baxnay jeelno taagan soo baxay أحمد ده مدينا أحمد ديار والله كان أحسن كل عالم يا دكتور وعد شوية مش كي يعني وقفوا يعني يا كان ما شو اللي يقوم هلا مو كمان هناك أبدي صوري الله شو تيجي بحبوش مركز فيها maanta wax xabsigan weyn ee magaalada Hargeysa laga sii daayay Suldaan Maxamed Muuse Cune oo kamid ah madaxda dhaqanka ee Soomaaliland oo muddo bil ah ku xidhnaa goobo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliland garyaqaanka u doodayay Mubaarak Maxamuud Fallaag ayaa isaguna suldaanka la jooga garyaqaan dacwadaha lagu soo oogay suldaanka iyo kuwa lagu helay maxay kala ahaayeen بسم الله الرحمن الرحيم أضبط مع صمتي بوش يسار تي في وحلقوا سلطانك وحل حري شنتي بشي لحد سنة كم حلقة صو حري مقالة برعو قبل كتير مركبوا حلوسو ترانسفير إلى جيل مديرة وقاسوا متقول حدنا مركب شنتي الحري إلا تضبطي بشي تضبط محكبات مو أرق وكل شيء جيل مديرة حبس المديرة مركب جهري محكبات أركي ولو سو gudbiyay maxkamadda gobolka Murudshe xana 7 bishii 7 bay ahayd waxaana lagu eedeeyay qodobo dhowr ah dacayad qaranka ka dhana qaran dibisnimo faafin warar been abuura iyo haysasho hub sharci darro afarta eedood ayaa ku taagnaa maanta oo 18 tahay bishii 9aad waxa maxkamadda gobolka Murudshe ay ku dhawaaqday xukunkiisii waxa lagu xukumay oo lagaga xukumay qodobadii waa lagu waayay qodobadii hore oo dhan waxa laga helay 320 qodobkaas ayaa lagaga xukumay 6 bilood qodobka kale ee 22 xakamaynta hubka fududna siday maxkamaddu sheegtay waxay kaga xukuntay in kala wareegtay baastoolo taytayo oo sitay markii uu la soo qabanayay goobtii uu deganaa ay booliisku yiraahdeen waan ka soo saaray kartoon ay ku jirtay saasay u dhacday dhacdadan suldaanku xidhnaayo xukunka iyo eeduba waxa laga soo qabtay suldaanka magaalada Burco soo maxkamada ma laha maxaa Hargeysa keenay dacwadiisa arinta cabasho weyn ayaan runtii anagoo qareenadii ahaa iyo suldaankuba ka qabnay oo ay marka qofku Burco waxay leedahay gobollo waxay leedahay maxkamad gobol maxkamad rafcaan xeer ilaalin booliis jeel meel wax walba way leedahay sabab macquul ah oo runtii looga soo qaada oo de gobolka weyn inta laga hayday amniga dhan ka tirsanayna sabab macquul ah ma ahayn xitaa markan dambe uu isagu isdifaacay waxa nagu adkaatay maragyadii isaga difaac u noqon lahaa wuxuu tareela inaanu Burco ka keeni kari weynaa annagu oo marka arintaasina waxaan leeyahay xuquuq qof bay luminaysaa waa in laga waantoobo in qof la iska soo transfer gareeyo oo gobol kale la keeno iyadoo aan wax baahiyo weyn oo loo soo gudbiyaa inaanay jirin aad iyo aad mahadsantahay Suldaan Maxamed Muuse Cune maanta waa lagu sii daayay bal waa sii dareenkaaga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dareenkii waxa weeyaan de waan xidhnaa marka waa farxad weeyo dareen farxadeed maadaama xorriyadeeda dib u helay inkastoo ay igu dhaceen tacaddi fara badan oo xadhigaygan de ku saabsan oo muddo badan aan xidhnaa markii la xidhayna aan wax sifo sharci la soo marin xitaa sida waxaan idin sheegayaa inaan maxkamad iska daayay xitaa saldhig leegeynin 4 bilood oo buura markaan ku xidhnaa meesha leema dheerana aan kiiskayga lagu sameynayay halkaa horta maanta warkaa waxa weeyaan hadalkaygu wuxuu baanayaa un dee mahadcelinayo un labadii looyar iminka nagala joogo Mubaarak waan habeenaya maalin kaga hadhin xildhibaankayga ahna siyaasiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo intii kale ka qayb qaadatayba hawshayda intaa u soconaysay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirkayga Saciid Suuq baan u mahadnaqayaa isaguna waxba igala hadhin ayaan isla mahadnaqayaa aad iyo aad baan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan oo iyana waxay ay awooddeeda ila garab taagneed oo hadalka
xadhigayga faafinaysay aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda reer Soomaaliya oo dhan baan u mahadnaqayaa wixii intaa ka badan gadaal baynu insha Allah isaga iman doonaa xadhigayguna kaas buu ahaa mar dambana ka warrami doonaa khayr baan idin بسم الله الرحمن الرحيم العالمين مر لبعض يوم مر صدحات وحن سلام يا صحفيين تقرنكا هوينتا سوماليلاند waxaan ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horreyn ilaahay baa mahad daale maanta sultaan maxamed muuse cune xorriyadiisii dib u helay muddo dheerna xidhnaa xadhiggaasoo xidhnaa oo ahaa xadhig siyaasi xadhig aan wax sharciya iyo wax nadaama oo hadday soo qabashadiisii tahay haddii ay tahay dacwadiisii kiiska lagu haystayna mid la sameeyey buu ahaa soo qabashadiisiina sifa sharciga baalmarsan oo bilaawaarana baa lagu soo qabtay oo marka labaadee waxa aanu u ahaa mid xuquuqul insaanka iyo shakhsiyaddiisa iyo qarankaba gef ah xadhiggaas laga galay suldaanka sababtoo ah gobol baa laga soo xidhay gobolkii laga soo xidhay gobolkiisa ku dheer saldhigyadiisii iyo maxkamadihiisii iyo gobolkii amniga u xilsaarnaa gudda nabadgelyadu wax allaali wax bireego lagu caseeyey ma jirin sikadiisa baa loo soo qabtay sikadiisana waxaa loogu soo tuuray Madheera waxaan u sheegayaa dowladda qofka haddii sharci darro lagu soo qabto ilaan dowladdu meel walba way joogtaa gobolka Togdheer baa dowladdu ka mid yahay in lagu baxnaaniyo halkiisa oo wixii kiis uu qabo maxkamadaas ay xukunto wixii dambi loo haysto dee halkaa maxkamadaas kaga doodo ama xeer ilaalintaas ay ka gasho hawshiisa laakiin qof inta la iska soo qaato Madheera la keeno oo 2 bilood marka xidhnaa maxkamadda Hargeysa la keeno shuruucdana loo ururiyo waxaan u sheegayaa in ayaduna gaf ku tahay qofkana gaf ku tahay qofkiina aan xuquuqdiisii la ilaalin waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan wixii xadhigga suldaanka taakulayn iyo hadal kala qayb qaatay oo ugu horreeyay wasiir Saciid Maxamed mar labaad iyo mar saddexaad baan mahad celinayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu إن شاء الله أنا